xukuumadda somalilan ayaa soo bandhigtay markii ugu horeysay guulaha ay ka gaadha xasilooni daradii laga aloosay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana ay sheegtay shaqaaqadaas inay si rasmiya usoo afjartay oo wakhtigan aynu joogno nabadgelye la ysku halleyn karaa ay ka hana qaaday guud ahaanba gobolka sool golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne biixii oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa ayaa waxa kale oo ay war-saxaafadeedkooda ku dareen inay dhammaan aflixeen kulamo is-dabajooga oo ay la yeesheen waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaankaasi amarra ay duldhigeen dadka reer sooll ayaynu warbixinteenna kusoo koobaynaa iyo qodobo dhowra oo war-saxaafadeedkooda ku lifaaqnaa tumbul wasiirra ahow ka tirsan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa markii ugu horreysay si wada jira u qabtay shir jaraa'id waxaana ay shaaca ka qaadeen inay soo gabagabeeyeen xasilooni darradii laga aloosay muddooyinkii ugu dambeysay gobolka sool dadka reer laascaanoodna ay ku naaloonayaan wakhtigan xaadirkaa nabadgelyo laysku hadlayn karo oo ay gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka ee jamhuuriyadda somalilan waxa ay hambalyo iyo bogaadin sida oo kale kooxdan wasiirada ahay u direen ciidamada qaranka ee kala duwan ee ka qayb qaadanayay soo gebagabaynta xasilooni darada halkaasi laga aloosay waxa kale oo ku lifaaqnaa war-saxaafadeedkooda inay aflixeen dhammaan kulamadii ay la yeesheen waxgaradka la islana afgartay nabadgelyada iyo xasiloonidu inay tahay waxa keliya ee shacabku wakhtigan xaadirka a u baahan yahay wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda somalilan iyo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo ku hadlaayey afka wefdiga kan xukuumadda somalilan ee ku sugan gobolka sool ayaa waxa ay sheegeen inay gacmo shisheeye ku jireen gobolka sool iyo magaalada laascanood markii hore hase ahaatee iminka ay ka sifeeyeen dhaqdhaaaqyada iminka socda ee ka dhanka ah jamhuuriyadda somalilan ay sida ugu dhaqsaa badan u soo gebagebayn doonaan xubnaha wasiirada ah ee war-saxaafadeedka qabtay ayaa waxa ay duldhigeen digniino iyo sida oo kale amarro culus dadka reer laascaanood waxaana ay sheegeen dadkii barakacay inay ku soo noqdaan sida ugu dhaqsaa badan magaalada iskuuladii iyo adeegyadii aas-aasiga ahaana in si deg dega dadka loogu furo si ay waxbarashadoodii u sii wataan maadaama oo ay nabadgelyadu tahay mid laysku hallayn karo wefdiga culus ee ku sugan magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool ayaa ugu dambayn war saxaafadeedkooda ah waxa ay baaq ugu direen cid kasta oo wada fadqalallo iyo sida oo kale nabadgeliya darro ka dhana ah xasiloonida ah gobolka sool inay gacabira ku qaban doonto xukuumadda iyo ciidamada ammaanka jamhuuriyadda somalilan ee halkaasi ku sugan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaalorka khidmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed